قدقة فتهاد بلد وين يوهلين إياهن حبنا كتر سن معاملك قبل كهيران أيها سوى ذا يتشير وحا يقبلا بين مقالة بلد وين يقاب كبلشد يوغو عيقرين لهايين فتهاد دنبو وكسو نقنقطة مقالة حلي وبيغا شابه لأوي هاي مدبوح دافيي ونموقطو إنو كركارة ذا جبصدو غوبا كويا لدولايت كمقالة بلد وين ومالميه دنبه أي هولا كاودين حبناها قدقة فتهاد سلوغو هرتغو إن أي دعدو فتهاد دنبو غوب تاسي وحا سوى ذا يتشير صحافة دا أولاها لي قدوميها قدقة فتهادة بلد ويني حاج عسمان داقحو يميد كاميدا انجينيرا دا كوهولان هوشا يو سيدو كاليه مسؤول كسعودي حفيزكا رئيس الوزارها يو قدوميها قبل كهيران واحاين دمان توتكهال لين هوشا اي وضان اي اهميادة اي دادك ديگانكو اي ليهين يسيدي لوغهور تيلاها فتهادة بأو سميه وبيغاسي انتهال كان تاقان وغهور ريو maamul gudoomiyaha gobolka hiiraan sar cali jeyte iyo inta qaybahooda kala duwan iyo injineerada intaaba salaankii dib halkan waa sidoo injineerku u sheegayba waa meesha ugu khatarsan ee kaliya markii la soo dhaafo beerta reex haaji muudaale waa 250 mitir inta balcas ku fadhi waad arkaysaan waa uu soo galiinay ayagana khayr allah siiyo waa dad aad u wanaagsan waana soo dhaweeyeen meeshaas waa beertoodii in muxuuha biyo uga faa'iideyn lahayn inay ku celiyaan ay maarta magaalada ay ku badbaadiyaan ugu tala galeen reer haaj muudaale saas ugu mahad celinayna waxaanan leeyahay dadka kale oo ilaha laga oogday magaalada biyo ka soo baxayaan waa uu soo galiinay ayagana khayr allah siiyo waa dad aad u wanaagsan waana soo dhaweeyeen fadhi waad arkaysaan meeshaas waa beertoodii in muxuuha biyo intaaba meeha gobolka hiiraan dadka deegaanku ay uga faa'iideyn lahayn inay ku celiyaan dhammaantood ka hadleen ay maarta magaalada ay ku badbaadin sidoo kale mas'uul ka socod reer haaj muudaale saas aan ugu tala galeen ugu mahad celinayna oo ilaha laga oogday waxaanan leeyahay dadka kale hawsha iyo waa uu soo galiinay ayagana khayr allah siiyo waa dad aad iyo magaalada biyo ka soo baxayaan u wanaagsan waana soo dhaweeyeen fadhi waad arkaysaan meeshaas waa beertoodii in muxuuha biyo intaaba dumaha gobolka hiiraan iyo uga faa'iideyn lahayn inay ku celiyaan wixii la qaban karo inta bilaha horteena aan jecelnahay laakiin wixii la sii qaban karana meelahan ka bilowdaa bil jadiid ilaa ay waxay tagtaa dugsiga loo yaqaano macal saadaan markaas ay waxay sameysaa inay u noqoto dhankaas iyo suuq balka hud aada u saameynteeda lahay ahayd huddu cabir ahaan waxay ahayd 250 mitir cabir ahaan markaan sameynay engineering ee xog aruurina sameynay aniga engineerka kale oo la shaqeynay meeshan engineer Cabdirashiid waxaan isla garanay in laga dhigo meeshan meeshii oo option ugu badan waxay noqotay meeshii ugu awood badnayd ee magaalada sameeyso dan go'aan waxaan gaarnay inaan dhisno dhismaha inta ka muuqato oo run ahaantii waqti badan iyo juhdi badan iyo dadaal badan aan gelinay cabirkii wuxuu ahaa 250 mitir waxaan sameynay derbigan retaining wall-ka oo ka samaysan carradan oo well compacted-ka waxay cabir ahaan hoos tahay almost 5 mitir 6 mitir halka ay hore sida u jeedinay u dhubanaysay noqonayso triangle 2 mitir process-kii haddaan idii sheego derbigan u jeedin waxa laga yaabaa dadka qaar inay u qaataan carra meel dhigay laakiin muuqaal ahaan waa ka bedelantahay derbiga wuxuu yahay derbi markii hore markana 1 mitir markii hore waxaan sameynay waxaan ka qaadnay carri yareed ee jilicsanad ee loo yaqaanay silt soil waan ka remove gareynay dan waxaan sameynay selected material aan soo qaadanay 1 mitir markaa dhignay waxaan sameynay waa compact gareynay waxaan u adeegsanay baalada ayaa waxaan sameynay inaan ku compact gareyno oo baalada ay ka dhigato jid caadi ah ran weyn kadibna waxaan saarnay layerkan kale oo ugu sareeyo cabirka marka oo height-ka u dhisan yahay derbigan wuxuu gaarayaa almost 2 mitir meelaha ugu sareeya wuxuu gaarayaa 3 mitir oo godadka caadiga ah sidaan hore kuu sheegay 250 mitir waaye dibsigiisana waxa waaye 5 mitir ilaa 6 mitir marka ka injineer ahaan caqabad hadda cabsi kama qabno dhismahan aan dhisnay haddii ilaahay raaho waxaan rajaynayaa in guul iyo ay ku gabag ay ku dhamaato shaqo oo complete oo lagu guuleystay iyo gudoomiyaha gudiga gurmadka biyaha hiiraan xaji dhagaxow waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galno oo aragno shaqadii oo socoto iyo dadkii reer hiiraan
ومشا إن إسكوجي مد شقنا وضو وحال كان إسكوجي مد سيفل سوسايتي قرمت قدقي قرمت كا دبمدي دقي مجال هذا بلدوينة إيه جوفرتوريه تعصب حيكو عديني سا إن ليدر كشيف كا إيه هجان كا جوفرنر كا جوفرنر علي جيت أي نتوسيسا إن أمدد أن أسكو كياني أي رهيلا ندير ويهين إني كشقيان إني لدي غالبان بيه بحضر أنا أكو هالله يمقع أغاسنك ديغانك إيس بدل كعمل الله يحفيزك برامي نسرك آد أي أسو دوينا شقد أخبتي قدوميها إيو قدقيسا إيو دوقة مغالا ده وحان هالك أسكو قلنا مدى أجينا ريفر بيسنكي أولا كشقينا يو وشقه كصعوته اسكو ديغان واسكو دي إنو معنى سمايني عن فيليو oo ka yar sareeya kii aan bergii dhawaa sameeyay waxaan leeyahay hal lagu sii dhirado tan kale meesha waxaajigu codsi uga jeedinayo dadka wabiga dariska la ah cid laga baryaya ma jirto sababtu tahay sharci fasax ayaa jira haddii wabigan hadda biyihiisa loo baahdo oo meel uu kasoo aad ka soo gasho aad weydo xaqa u leedahay inaad meesha kuugu dhow ka jirtano marka qofku waa in uu heli karo space uu biyaha ku cabo haddaa beer ku leedahay banaanka karo kanaal ma helaysid maa lagu dhaha caqli maaha sharci fasaxayaana ma jiro in la badbaadiyo mujtamaca intiisa badanoo khasaaraha la yareeyo kuwo yari waa inay ku barakacaan mushkilad maahano haddii guri kusoo aadaa la marsiinayaa hadday beer kusoo aadaa qaybta looga baahanyaa laga isticmaalayaa ma dhacayso in la yidhaahdo meeshaan anaa iskale mana aqbali haddaa adiga meeshaan leedahay dhibaatadu xaggaaga naga soo aadaa xaggaan saysiga celinayna waa in caqli la keena moogtaadii mana aqbalay khasaaruhu inuu yaraadaa muhiima haddii aan la wada suuli karin waa inuu yaraadaa inkastoo hadda xukuumaddii soomaaliya aan isleeyahay hadda waxa ka noolay waa caretaker macnaha kusimayaal prime ministerka meesha ka baxay haddana xoogaa saaxiibkii keenidiid iyo waxaan leeyahay xoogaa maarata gurmadkiinu aad gacan fiican waa dadaasheen waana loo yimid mar labaad mar saddexaad injineero dad technicalitya dad wax maaragtay laakiin weli naguma filna weli naguma filna waa ka mahad celinaynaa in bana la xasuusto nala soo aado laakiin naguma filna man lagu filna waxaan leenahay meeshan dadaa jooga bini aadanaa jooga sababaa jirta biyahan ay usoo noqonayaan tobankii sano maray imaan jirin ama ka badan aniga waxay ugu dambaysay saan usoo koobi sdetinkii fatahaad xooglaan ogaa waxaan u malaynaa tii sagaashan todobadii aa kusoo xigtay miya aa kusoo xigtay hadda roobkii daaba waa xaadir buu kanaa roobkii daaba waa imanaysa hadda iyadoo xagaayay tahay waa baxeen kiliyaashii waa baxeen waa fateen oo waraabooliyo waa fateheno waana xagaaya roobmadiin meeshaas waxaa ka cad marka in problem waxuun inay isbedeleen ama cimilada ha noqoto ama waxuun inay jiraan arrimahaas awgood marka booqashadiinuna inay nagu badato waa rabnaa in booqashada wax la socdaanna waa codsanaynaa inay wax la socdaan waayo wax jeeba bini aadan laga soo gacmeeyey iyo dad soomaaliya oo aan ahayn hadda dowladdii soomaaliya aan ahayn dowladda soomaaliya waxaan filayaa lacagta qaybay ku leedahay marka laakiin markaad eegto kaalmadeeda iyo kaalmada kale meelaha kale naga soo gaartay isbaysaa jira war waxaan leenahay waa dadaashay in aad ha loo dadaalo taana intaasaan kaga harayaa guddigaansa waxaan leeyahay nimayahow waa dadaashayne kusii dhiirada ha lagu dhiirado waxaana muhiim ah khataraa laydin dareensiinayaa meeshaan anigaa leh inta anaa leh khataraa laydin muujinayaa khatartaas mid ka badan muujiya adinku muujiyeeno si khasaaruhu u yaraado waa mahadsantihiin.